shalay waxa magaalada balad xaawo ee gobolka Gado lagu soo dhaweeyay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Abdirashid Janan kadib markii la sheegay inuu heshiis la galay dawladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxa Abdirashid Janan ku soo dhaweeyay magaalada balad xaawo xubno ka tirsan dawladda Soomaaliya. haddaba waa maxay heshiiska Abdirashid Janan uu la galay dawladda federaaliga ee Soomaaliya xilli la ogsoon yahay in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamo isaga ka amar qaata iyo kuwa markaasi dawladda federaaliga ee Soomaaliya geysay gobolka Gado. waxa uu u warramay Abdirashid Janan markii uu magaalada balad xaawo tagay وريها في او اي مقالده كسمايو آدن محمد صلاد او قدك تليفونك كل حريري بلادو كدي واد دغالوان هيشيا واشي دولد فدرالكا وانا go'aansaday kidii marka arkay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed gudahan haysta gaar ahaan gobolka Gado oo cudurro iyo abaar iyo maxaa ku iraaday colaad inta isku darmatay xaqiiqiyada ma u baahan shacabka ah inaa u naxnaan xaq ay loo leeyihiin dagaal muddo socday xaqiiqada wax markasta aan hadalna ku tilmaami jirin Jubbaland iyo dadka Soomaalida isku leenayo ay saxahayd waxaan go'aansaday inaan leeshay dawladda federaalka waan heshiinay. Maxaa ku heshiiseen marka? Waxaan ku heshiinay colaadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Gado ka taagan la joojiyo oo Soomaaliya aysan dib iyo rafaad kale u sii baahneen gaar ahaan gobolka Gado hadda dagaaladii colaadda ka taagneed aysan inay socdaan aysan waxaan garwaan sameeyay in shacabkana ay udiido madaalada loo naxo nidaamka dawliga ah oo la dilaafteenayaan akademiga dilaaftada dhinac walba kana shaqeynaa qaranimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland oo xilka lagaga qaaday taa ka waran. Walaalaan shaqo Jubbaland aan ahay inta aan noolahayna waa ahaanayaa Jubbaland golaanadu waa aamid qof gaar ah leeyahay markii shaqo Jubbaland aan ahay aniga uriyada waan ahaanayaa barnaamijkaasna calaamad wax la yiraahdo oo arkayay iyo waxaana xaqiiqada macna fara badan oo warkaas door macna fara badan ugu qadiyaba waxa loo halgamaa shacabkan iyo muddaanada nabad helaan way askiyeen nabadina marna waxa wadooyin badan baa lagu helaa marka halka ummadan mid aan ma fikirin wada ugu wanaagsan mustaqbal wanaagsan aakhiri adduunka oo fiican shacabkeedu ay kalsooni dhammaystira ku qabaan in colaadda iyo dhibaatada bulshada laga qaado loona naxawaalo mid ay shaqsiyan mas'uuliyadda ay noogu doorteen oo aan mas'uulka uga nahay weeyaan in dhibaatada dadka laga dareemo wixii shacabka dhibaya Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool oo aan mas'uulka uga nahay laga daayo. Hadda dawladda Soomaaliya heshiis la gashay waxaad gaartay gobolka Gado hadda go'aankaaga muxuu yahay? adeer waa mahadsan tahay hadda anigana waxaan kala hadlay dowladda Boland jooga dabcan oo gobolka kamid ah gaar ahaan Jubbaland kamid ah shacabkii deegaanka dadka ku nool ee dadka Jubbaland iyo gobolka Gado wada shaqeyn dhamaystiran iyo kalsooni ay ku qabeen dowladda dhexe kalsoonidii wada shaqeynta ay ku qabeen baan anigana shakhsiyan ku raacay waxaana ka shaqeyn doonaa insha Allah raxmaan danahooda Jubbaland la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay oo ka shaqeynayna insha Allah taala. Markaad leedahay Jubbaland lagu qanacsan yahay ayaan ka shaqeynaynaa taa macnaheedu wuxuu noqonayaa maamulkii aad ka tirsanayd waxba kama jiraan weeye. adeer xaqiiqada waxa weeyaan maamulka Jubbaland haddii lagu wada qanacsan yahay sidaan buu xawma dhaceen maamulka Jubbaland shalay markii aad doorashadii galaynay hadda xukuumadda ku dhisnay Jubbaland xukuumad kuma dhisnayna shaqsiyan aan waxaa islaamul caalamada Jubbaland iyo labada ku magacoonaayeen waxay ahayd doorasho ayadoo beesha caalamkana ay diidan tahay dawladda dhexana ay diidan tahay aan sameysinkayga xukuumadka sayidada shaqada hayay inaan ka shaqeyno sidii aan kusoo noqon lahayn kaliya si weliba sharciyada waafaqsan aanan loo sameyn qof kasta muwaadin Soomaaliyeed u sameyn oo reer Jubbaland ah barnaamijkaasi khilaafkii iyo xumaantii ka dhashayna midda waxay noqotay Jubbaland oo dhan saameysay ilaa hadda ay ka bixiyeen gobolka Gado colaadda gelisay barnaamijkaas marka dee ma ahayn waxa oo sax oo dhismo u geliyahay marka waa lagu qasbaya qof kasta oo Jubbaland ah inuu raadiyo wax sax ah oo dhismo u geliyayo dhaca shacabka Jubbaland iyo dawladda dhaxaba isku wada waafaqsan. Dabcan ciidan iyo gaadiid dagaal baad wadatay xagee ku dambeyn doonaan? ciidanka Soomaaliyeed buu shalay ahaayay oo Jubbaland ah haddana ciidan Soomaaliyeed oo Jubbaland ah waayo ciidankaas qadiidii mabdii u shaqeynayay oo qaranimada Soomaaliyeed oo u shaqeyn doona shacabka Soomaaliyeed oo gobolka ku nool buu difaaci doonaa. cadaawada ay leeyihiin oo gaarka ah oo أصلك ومدة سؤالي ضمن إلا هاي وشعبك كبر غاية دون عشاء الرحمن ولا أمني شعبك أولاد بودي يروك ومن كشغال دون وأنا وشغال دون شغالي لو ترجع يا إنهم يا تكوري جسمك أيضاً في الدولة اللي حكوري ديننا حموس وبحريسو أو هي سوستي دون هدي عليهم ugu dambeyntii wasiir warar baa sheegaya oo dadka qaar waxay leeyihiin wasiirka lacag buu qaatay iyo waxyaabo la mid ah taa maxaad ugu jawaabi lahayd adoo wasantaado dadka Soomaaliya tanki ku yarkii weerarka uu qaali kara laakiin anigu waxa ku sheegay xaqiiqada hooyad ee shacabka Soomaaliyeed oo kun oo xagado dowladda federaalka ah ciidamada dowladda markasta ee isku jooga meel hadda dagaalka socdo agdadaheena ma jirin halkaas gudahina soo xirno calaamada dalka dadka fadlan qaadno aniga ugu wanaagsan oo shacabkayga aan go'aan sameeyay oo ku saracna taasiyaad kaas waxa uu ahaa wasiirkii hore amniga Jubbaland Abdirashid Janan oo u warramay wariyaha VOA Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.